marka waxa weeyaan waxaan u sheegayaa gabadhan maxay heeday wasiirka beeraha ahayd mar walba ku celcelisa mujaahidad baan ahaa waa cayn kan cabdiraxmaan ma mujaahid baa ma kan kala ma sidan baa ma bal halkay tilmaantay ku lahayd mujaahidnimada bal ha nooga calaamadiso marka waxaan leeyahay gabadhaasaan horta meesha usoo fadhiista yurub baan meesha usoo fadhiista yurubay waxaa jooji waxaa jooji maanta qofaan ahayn soo mujaahid soo ahayni dadkeeni waaweyna noocaa hademuuba jirinba adigu see bal halkaad wax ka gashay anigu teetalkayga waan sheeganaya weliba in badanoo kale ay qarsoon ee bal adigu in xatirada halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa ayaan ka dagaalamayay dhi raggii maxay ahdeen la joognay baana wada yaqaana halkaanu ka dagaalamaynay baan kuu sheegaynaa yaa buuha ood weynaanu ka dagaalanay anagoo 12 baan ood weyne ka dagaalanay day waana wada garanayaa waxaanu ka dagaalanay maxay ahdeen bari waxaanu ka dagaalanay cadaadli baanu ka dagaalanay laamidaa dhexaanu haysanaanu ka dagaalanay hargeysa airbootkaanu ka dagaalanay sharmaarkan kaan ogeyn ugu qabsada habaasweyn buu kaan ogeyn ugu qabsada anagoo dhibiryaalo degan oo saddexaad anigu marka aan ahay ciidanka barkad laydhaa baan ahay markaasoo barkad baan ka tirsanaa dabagalaan hadda iminka ciidanka haysta aniga xerada wuu iigu yimi dhakhtaradiisiina waan ahay xeradu iigu yimi ka war si loo rido qoriga isaga warqo ma aniga xerada iigu yimaan ku yiri intaa madaxweyne soomaaliya weligeela madaxweyne sortaagay ma oran mujaahid intay noocaayo noocaasa baan ahay allah noo barkee dad soomaalina baan noqonay dad dowlad yeeshay baan noqonay dad culayskii ilaahay ka dulqaaday maanta waddankoodii oo nabada jooga baan noqonay bal halkay tilmaantay ku lahayd mujaahidnimada bal ha nooga calaamadiso marka anigu waxaan yaabanay dumarkan iminkainta meel ka socda laydhaa mujaahidad baan ahaa saasaan ahaa kaa kalaan ahaa kaa kalaan ahaa car meel keliya ha calaamadiso marka waxa weeyaan waxaan u sheegayaa gabadhan maxay ahayday wasiirka beeraha ahayd mar walba ku celcelisa mujaahidad baan ahaa mujaahidad baan ahaa waa cayn kan cabdiraxmaan ma mujaahid baa ma kan kala ma sidan baa ma bal halkay tilmaantay ku lahayd mujaahidnimada bal ha nooga calaamadiso anigu intaa in ka badan baanu haynaa maxayd cadaadli baanu galnay calaamad haddii la doonayana gaadi sabaxay mina nagala kacdo rag baa nagaga dhaawacmay rag baanu ka qaadanay cadaadli saalsileg baan ku galay shilkaa iyagii waxaan kuri hoobaskaa u baxay oo ilaahay waa noo badbaadiyay waanu gashanay ciidan markaa isku duuban baanu ahayn bal iyadu calaamad ha tirada halkaasaan dagaal ka galo saaya sida ah ayaan ahaa markaa gabadhan ku celcelinaysa hadalka luul baan la hadlayaa luul yurub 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 ay meel calaamadso yurub abiib meel calaamadso yurub abiib bal adigu meel calaamadso oo waxa dara halkaa ilkaasaan mujaahid ka ahaa anigu hargeysaan mujaahid ka ahayn oo dibaddaan mujaahid ka ahayn oo waxaan ku intii lasoo galay mar naba kabaanaan bixin markii deeraan ka baxnay yuun mooyaane maalintii maxay ahayd ee halkaa dagaalka sokeeye ka dhacayna qofkii ugu horreeya ee baxa ee halkaa airboodka ka baxaan ahaa rooday maxay ku qaxiyay baan soo digi dagaalyahanada ahaaye amba mujaahidad ahaa maya baan xafada sokeeye ma afkaranaayo maba aqaanba xafada sokeeye maba aqaanba baan ku yidhi marka qofkii nooca ahaa baan ahay waana lay wada garanayaa ee bal adigu meel lagugu garto calaamada sheego madaxweynahana afka ka daah cabdiraxmaan dadkoo dhan waa wada mujaahid bay ahaayeen mid biyo noo keena mid rasaas noo keena mid adhiga noo qala mid caanaha noo keena mid biyaha noo keena anigu qori baanu sidanin qoriga haddaana lagu taakulaynin demaanaan dagaal galneen meel lamaanaan u soconnin bishii walba raashin ayaa loo geynay 12 aag bay heli sana 12 aag bil walba gaadhi baanu lahayn raashina rasaasa dhakht maxay dawo ah ayaanu lahayn ciidan walba meelba ku qorna yaa noo keenayay dadka amba dibadda ku maqan amboodayaasha wax soo ururinaya ayuun bay ahaa qof waliba mujaahid buu ahaa weliga intaan media soo taagay ma oran mujaahid baan ahaa halkaa iyo halkaa ayaan ka dagaalamay maan oran weligay yaallahay halkaa iyo halkaasaan ka dagaalamay ay dad cagatariya baan igu isku ciidan ahay ilaahay u naxariistee waxaan isku ciidan ahay dhabuur waxaan isku ciidan ahay axmed liibaan maxay ahayd rag badanoo noocaasa baan isku ciidan ahay dabagalaan hadda iminka ciidanka haysta aniga xerada wuu iigu yimi dhakhtaradiisiina waan ahay xeradu iigu yimi ka war si loo rido qoriga isaga warqo ma aniga xerada iigu yimaan ku yiri ka war dee maya wuu inoogu yimi ciidankii dambe la qoraayey in ciidanba ciidan baa kicinayo ka dambeynayo ciidanba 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 ka dambeeyey anagu ciidankii qaaxa maahino soo galay
ciidankii naga dambeeyey ayay ahaayeen. ilaa uu naxariistay ninkii isaguna halkaa booyadu kula dhacday ee dhowran jiray bedel xasan qayl. ilaa uu naxariistay baasha caro niman noocaasa baan ahayn. nin imika xanuunsanayo ahaa, nin imika xanuunsanayo la yidhaahdo maxay ahayday Faisal Shiro Cabdullaahi Casay. dadkii waxba kama noolaba, wax yar oo midharaaba dee kuma sii noolba. haddana saas iyadoo jirto weligay allahay ma oran mujaahid baan ahay. markaan waaba nuqajisanay dadkan iyo mujaahid baan ahay, kan kalaan ahay, kan kalaan ahay. qofka qoriga sita qofka kale ayuu baa caawin jiray. cabdiraxmaan afka ka daa dadkii haddaad qaaxo joogtayna dabada waxay noogu soo diriya, qaaxo waxay noogu soo diriya bay ahaay. qofna dabadun buu ka dagaalamaya, qofna guduhun buu ka dagaalamaya. inagu haddaan qoriga xambaarsanin kuwii inoo biirinaya waxayna siinayuun bay daa ahaan. qof maanta aan idhaahdo waxa weeyaan somaliano muu ahayn oo anba reer shaqsi xaaqbadaan sooba koobe eh qofa mujaahidnimada iguma jirin. waxaa yarada imika dhashay intii ka dambeysay dhashay mooyaane wixii markaa deganaayo joogay habarta ha ahaato adhiga raacda neefkii soo qabanaysa. way oday wala soo dagaalamay waxaasoo dagaalo halaaga lasoo maray. waan garta somaliland baa lagu dhawaaqay. waan garta qaar aan somaliland ahayn iyo qaar ahaayo su-aal gabiiba somaliland bay ku heshiiyen. somaliland bay ku heshiiyen. maanta in dub loogu noqdo qof maalin meel joogo uu sheegto idhaahdo mujaahid baan soo kuma wanaagsana in somaliland laabaqa. allah anigu waaban u qajilaaba qofku idhaahdo mujaahid baan soo ahaa. waaban u qajilaaba saa waaye calan baaba tawxiidku ku yaalla aanuba helay. laamidii aanu dukanayna calan bay noo dhashay, waddan bay noo dhashay. waxay noo dhashay maxay ahaydeen xukuumad la yidhaahdo somaliland bay noo dhashay. weligay allahay maantada horteed ma oran waxaan ahay mujaahideed. weligay ma oran, kumana faanin, dowladna waxay kuma doonan. intaa madaxweyne soo maray weligay ilaa madaxweyne sor taagay ma oran mujaahideed. intay noocaya noocaasa baan ahay. marka waaban u qajilaaba dadka mujaahid baan ahaa, sidan baan ahaa, sidan baan ahaa. allah noo barkay dad somaliana baan noqonay, dad dowlad yeeshay baan noqonay, dad culayskii ilaahay ka dulqaaday maanta waddankoodii oo nabada jooga baan noqonay. markaa waxaan leeyahay gabadhaasaan horta meesha usoo fadhiista yurub baan meesha usoo fadhiista yurubay waxaa jooji waxaa jooji. maanta qofaan ahayn soo mujaahid soo ahayni dadkeeni waaweyna noocaaha damuuba jirinba. adigu see bal halkaad wax ka gashay anigu teetalkayga waan sheeganaya weliba in badan oo kale ay qarsoon ee bal adigu in xatirada halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa ayaan ka dagaalamayay. weliba waan kuu sheegay maalintii lala yidhi waxaa soo tallaabaya qaxoontiga sabacad xabad bay nagu soo jawaabay. ka daaya baan anago sidaa hilib geel meel ugu cunayna aanu afar nahay ciidankuna naga horeeyo aanu sugayna uun gawadhi ka imanaysay berbera ayay arrinkii ka fashilmay qoladii naga xigtay bare oo ciidankayga ka tirsanaa ayaa naga fashilmay. halkaasu gaadhi ka soo boday kolyo kolyad waxay odhanaysaa rasaasbirisa bababababahoon iyo waxba israacinaysaa oo meesha iska baarisaa. mid hurdaba intuu iska lalasalalay xabad riday oo ciidankaga ka tirsan. markaa kaaya kamuu tirsana kaaya kale ee xagga beri naga xiga ayuu ka tirsanaa. xabad buu riday gaadhigu iskala xeelay adigu waxbaa lalayara dhacay. adigu laba saddex nin ayaa ka dhintay faqashtiyo dubba wiyaacday barnaamijka isagu naga fashilmo waxbamaana arag. koonii baanu xignay ciidan saddexaad hooshay toddobaatan nina iyo labiyo tobnaad aanu labiyo laba shan iyo labaatan nin aanu ku nahay ayaa meeshaa ku jiray shishe xagga markaa hargeysa soo xigtaa galbeedka boqol been ku jir laba cinaanu kala ahaanay boqol baanu ahay. haa halkaan ku jirnay sheekadu fashilantay toddobadii subaxnimo inagu gaadhay meesha inaan iftiin ku gaadho. waxaasoo ciidana iyo dumarka ahaa adigayo ciidanka layo tobnaad aniga iyo inan kale la socday inanta kale had iyo goraale dadka bukaanka xerada jooga ayay ku hayn jirtay. had iyo goraale dhaawaca loo geeyo waxyaabahaasi daweyn jirtay. anigase shan iyo toban iyo roodo caawa dhaawac maxay ahayd sahanka ayaa la oran jiray. sahankaanu qaban jirnay dagaalkana waan raaci jiray. ilaahay madaxa ka gaadhay ciid aan raacinta lasoo waabiyey dhexda farta kamaanaan qaniinin. ilaahay madaxa ka gaadhay maanta wixii nool wax laga yaaba inay daawadaanba weli ciid aanaan raacay maanaan horta qoomamaynin. habeys weyn baanu galay meel kasta baanu galay ilaah weyna waaxid waa haddana waa naga sarreysiin jiray faqashta. qorigana waan sitay dawadana waan sitay. haa dawadana waan sitay qorigana waan sitay. waxaa jirtay dabeeto markii dambe intaan meeshii galay in la yidhi waxa soo tallaabaya qaxoontigiina wuu imanayaa qaxoontigu hadduu idin yimaado
ilaahay waxa sayn ciidankayay ka dhaawacmay ka dhintay ayaa halkaas kala geeda fadhaya oo laamid halkaan noo maraysa ilaalinayo saad soo galgashay bir waa ciidan ma yimaa ka kuma dhicina ugu nato soo waa ciidan buur ciidankiiba iyaguna maqlin hadalkii oo dib bay u joogeen shaba xabad baa afkarashayaga xabad afkarashay bay ridi qaxoontiga hadal aanu sayn way soo talaabayaade ha ku ridan aanu waa qaxoontiga wada dhacadad dib baa u baxeeno bahal sabana inoo soo dhiibay ciidankii kaluu ka wardoonay xabad ku dhacday dee fashilmay ayuu ka wardoonta ma waxaan igu dagaalgeliyaba u noqonba kackkkkkkco waa la kaco adigu aagiba hor loo galay laamid haddaan ka tolowno waanu baqanaynaa haddii halkaa gaadhi nagaga soo baxo dee xaggaa horu noo eryaya oo waxaynu gelaynaa markaa dhexdaynu gelina waanu kaxnay ciidankii u dagaalamay ciidankii halkii waan ka dagaalamay ciidankii kale waanu kicinay halkii waa laga dagaalamay ciidankooduna dubbu uu saydhma way nala soo dagaalamay sideedii subaxnimayna qabsatay saddexdii barkii galabnimayna ku gaadhay xalii wixii hargeysa joogin halkaas ma nagu soo gurmadaani xalii wixii hargeysa joogin halkaas ma nagu soo gurmadaani ciidanka iyagii markaa anagu tigri kama wadanno gaadhi biiteena oo ciidanka shisheef fashilmay watay ayaa noo soo dhaca buurihiisoo dulmaro kaasaa noo soo dhacay inay ku judhig orsay noo sheegay ciidanka u dhinta allaahu naxariista inankii ciidanka noo sheegay u dhintay qorigiisi waan qaatay meydkii waan qaatay gaadhigii bitiinka inoo soo galay baan saarn inankii darawalka ha gaadhigaa bitiinka awateyna dhegeeraa la oran jiray saddexaad buu haayo inankaasi inuu geeriyoodo bartiiba nagaga geeriyoodo adigu rag badan bay nagaga geeriyooda se meydkii waanu qaadanay waxaanu wadnaba shan ilaa saddexdii barkii ee ilaahay xabaddii naga qaadsiiyey ciidanku wuu lugaynayaa meydku qaaday gawaadhidu waa wax iska wada kooban bay hayda adduunku iska wada yaraa inta lugaynaysa iyo inta gawaadhida raacsa inta lugaynaysa badan lugtiiba nasiibkii igu hagaajiya ninkan imika jananka wada socinay jananka laftigiisaan maalintaa wada socinay maxamed aan saqadhi ayaan wada socinay weli intaan u tagay maan oran barnaamijka waxaa waxiiga qaba noocaasaan ahaa maalin baan soo berdo imika sura waa dhakhtaradaydii waa dhakhtaradaydii buu igu yidhi maalintaan isbaridnay weligay maantaasaan amba nin ciidana beriidiyey ama aan u tigi ama aan soo eegay bes wadankii markii lahay wadankii bay ku filaaday sidii baanan u joogaa meel laugama bixin weligayna mujaahid ma sheegan gabadhaasma hadalkeeda ka yara fadhihi kari waay dee mala kuwan bay istusaysa marka horeba malaa wax ka dhigay isleeda wax kaleaad ka yara maslaxadi xagga xukuumadda ee gabadha u yara badanta waxay isleedahay malaa teetal kale ha laguu dhiibo wuu ka noqonayaa wadanku leeyahay cabdiraxmaan wadankuu leeyahay wadankuu usoo dhintay qof kalama dha qofkaa ma qorigeena wada qabsanaa qorigii miyaa lagu wada dhegaya qof walba qorigii buu qaadayaa ma qaadaayo dee yaa adduun baa la keenayo dhaqaalaa la keenayo wax kastaa la keenayay ka war debad iyo gudaba waxbaa laga wada ururinayay deed gudaba maanaan lahayn wadankayga markiina laga qabsaday miyii baan joognay itoobiyaan joognay itoobiyaa wax ku keenayay dadkaa dubnaasiinta dabadda jooga iyuunbaa ku keenayay cabdiraxmaan ka mid yahay iyuunbaa ku keenayay markaa fikirkaas waa fikir khaldan weeyaan inantaan waxaan olahay hadalkaa dubha ugu noqona waan kuu qajilay waan kuu qajilay waan kuu qajilay yurbee aad baan kugu qajilay markaa taasaasaan kale dubha ugu noqon dub waan kuu qajilay haddaad meel ka doonaysid de xukuumadda saad u maslixadaadaaba indhaheeda gargaranaayeen anagoonaba ka qajilaaba waxaasaa naga dhiga eh waan ka qajilaa wallaahi inaan ka qajilo wallaahi inaan ka nin cabdiraxmaan la yidhaha baa ka hadlayay maan dhawato youtube-ka dagaalkaa wuxuu ka sheekeynayay ka dhacay sharmaarke ayuu ka sheekeynayay
inaan ciidan kala socotaba dhigtay buu yidhi meydkii nooca ah ninka waan garanayay buu yidhi kii hargeysa isku ahayn buu yidhi meebal baatay baan ku yidhi buu yidhi maya buu yidhi qorigaagi meya baan ku yidhi buu yidhi qori maa sideen buu yidhi daro walbaan ahay buu ku yidhi way isu ka waraabiya ku soo noqo buu yidhi intuu ku soo noqo inagu na qaadno uu naga daba yimo meydkii buu yidhi ninkuu nool iyo dayda ninkii nooca ahaa baa waata inantii ciidan kala socotay ku reebtay meesha la yidhaahdo qori jabli ay ku reebtay waa anigaana ku reebay ka warraba midia dilaalaa dhin cabdiraxmaan la yidhaahba ka hadlaayo maalintaa nala joogay weligay iyo allah intaan meel isa soo taagay ma oran mujaahidad baana ka warran weligay ma oran waddankaa imi kala wada dhistayee na waan ka soo galnay soo baaba'a oo xorfada oo buura'a baan ka soo galnay weligay iyo allah intaan soo taagay meel ma oran waxaana mujaahid noocaas kowdhe marka inantaa yar waxaan leeyahay inaa deer waxaa ha u noqon waxaa ha u noqon qof gudaha joogiyo qof dibadda joogaba waa la iswada caawinaya waa la iswada taageerayay yaa bal adigu se meel sheego meel bal mushaahidad baaban haa waaban ku qajilay be bal adigu meel sheego waxay waxaysaan ku jiray dheh bal waxaa iyo waxaa ayaan ahaa bal dheh bal meeluu sheeg annaga waana la wada yaqaanaa raggii dhakhaatiirtaad baa na yaqaanay dibada noo soo dhiibayay raggii maxay ahayd aan la joognay baa na wada yaqaanaa halkaanu ka dagaalamaynay baan kuu sheegaynaa yaa buu ood weynaanu ka dagaalanay annagoo labiyo tobnaad baan ood weyne ka dagaalanay waana la wada garanayaa waxaanu ka dagaalanay maxay ahayd waxaanu ka dagaalanay cadaadli baanu ka dagaalanay laamidaa dhexaanu haysanaanu ka dagaalanay hargeysa eerboodkaanu ka dagaalanay sharmaarkan kaan ogeyn ugu qabsada habaas weyn buu kaan ogeyn ugu qabsada anagoo dhibiryaalo degan oo saddexaad anigu marka aan ahay iidanka barkad laydhaa baan anuha markaasoo barkad baan ka tirsanaa ka war de markaa xilligan lasan lahaaba markaa anigu soo gaadhan waddankii soo galay waan dhigay waan dhigay anigu waan dhigay waddankiigay marhaan haddaan helay xafiis dowladeleeda weli intaan soo taagay maora noocay noocaas aan ahay ka war qof qofka maxay ahayd noocaasaba kolkol i baridya markaa inaad ruwacaynka markaa inaad waxaan ku leeyahay yurubey hadalkaa ha u noqonin maxay ahayd kana bixi xaal la ka bixi hadalkaas baan ku leeyahay xaal xaal aada uga bixi baan ku leeyahay cabdiraxmaanna waa madaxweyne maxay ahayd bartaasu madaxweyne ku yahay bartaa uu taagay madaxweyne ku yahay inantana se aflagaadada ha joojiso yurub aflagaadada jooji dadoo dhan wada mujaahidiin bay ahaayeen dadoo dhan wada mujaahidiin bay ahaayeen waayo dee qofka keynta ku jira haddaan korka laga soo caawinin waxba noqonaayo bidixdaa bidixdaa haddaad weydid imika bidixda haddaad leedahay taas waxba kuu qabanayso midigti maaha waxba ma qabanaysa dee midigta aad bidixaad waad tabaysaa dadkaygii halkan ku jiray maxay ahayd farinta hore ku jiray kuwaa kaluunba haddana naga warwarbadnaa kuwaa kale inbaa naga warwarbadnaa bisheeda raashinkooda rasaastayada shidaalka iyaga waxa iyaga etoobiyaa bixisa dee etoobiya beesh lagumay siin jiray wax la soo diro odayaashadu soo diraan oo esnam soo dirto oo ayuunbay wax lagu bixin jiray nina dee beesh waxba kuma siinayni nina bilaash waxba kuma siinayni dabadda ragaa jooga raggii xafiisada lahaayee wax ururinayayee waxaan ku yihi ayuunbay ahaayeen esnam ka jabi weyday ayuunbay ahaayeen markaa nina qoriguu sitay nina dee uu daba waday nina uu daba waday markaa su-aashaan leeday esnam muu ahayn cabdiraxmaan esnam muu ahayn wuu ahaa esnam wuu ahaa isaga ahaa qabiilkiisa ahaa garabkiisa ahaa oo annaga ahayn annaga ayaa ahayn xaggee nooga fogolaysa cabdiraxmaan annaga ahayn yaa maalinta halkaa ku dhintay waxaan ku yidhi harag waafi yaa cuntada annagaa usoo karin imikaysaanba bixayeen goosagay nagu yimaadeen way soo shireen way soo hadleen habeenkiina uu soo guura galay harag waafi allah unaxariistee weligay maanaan raashi baan u karina weligay maanaan waan soo dhaweyn maxamed cali lamid halkaasana loogu iman jiray aan markay soo kacaanay waddanka soo galeen soo dhaweyn jirnaan waxaan kuuri cuntada karin jirnaan adhiga karin jirnaan wax kasta qaban jirnay qori markaa maanaan qaadan dee dabaddaa la joogay qori maanaan qaadan haddana waxday waxay u baahdaan oo dhan dawan u qaban jirnay mujaahidnimana kumaanaa sheegan jirna dee raggaygaon la dhididaynunbay ahay aan mowqifkay wataan oon la wadaagsannahay ayuunbay ahay goosigaan jooga anigu goosiga ayaan jooga caarga halkii ka soo boodayna bakor baan gaadhiga ka soo raacay aan ciidanka ka soo raacay ka waran bakor baan ka soo raacay ina xansad laqlinka la yidhaahdo ee cadaadda gaadhigiisii hore kaga gubtay
igaariga dambe cadaaday laga qaaday la siiyay ayaa markuu soo noqdayna soo qaaday anaga reedebka meesha la yidhaha baan kaga degnay uley lama maraayo diyaarad baa jirta lugtii aanu lugaynaan sheedaa ku soo galnay haa reedebka ilaa sheedaa intaa u dhexaysa halkan ma bannaana waa la wareegaya buuraa la maraya buuraa la maraya hoos baa la wareegaya kadaloob nin la oran jiray baa nala socday laabn xaristo xagaa kore ku aasa ciidan badan ee sanabtii bay ahaay marka weligii haddana ma oran ee sanam baan ahaa mujaahidad baan ahay kan baan ahay marka mujaahidada waxa iska daayo mujaahidnimadii wixii waa laga baxo maanta waxa la taagan yahay waxaa la taaganyahay maxay ahayday waddan isamaynnimi dowlad baynu helay somaliland la yidhaha somaliland somaliland baa maanta laga hadlaya somaliland allaha barakeeyo allaha barakeeyo allahaba cadowgeed allaha jibiyo cadowgeed allaha jibiyo intaa in loogu xariiqi inay ka dhacdo ma jeclin musabbixina waxaan leeyahay inaad ero inaad ero madaxweyne waddanka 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 waddanku waa kaa injir baa noo soo gashay waxaan ku rafaad baan u marnay gaajaan u marnay dhexdaan u xidhanay waa waddanka iyagii waxba la dooni mayno xabad inay meel ka qaraxda wallahi inaanan la doonin wallahi waa nigaa dhaartay xabad inay ka qaraxda maanta inaan la doonin muuse waxaan kule wixiina soo qabsay waad ogeyde muuse u dabac dalka dalka u dabac dalka u dabac ciidankii ugu horreeyey ee kaaga yimi halkaa maxay ahaydeen ka soo wareegayin ka soo wareegay ribootka dhinaciisa halkaa intuu ka soo wareegay sheedaha ka soo galay baan ahay ciidankii lagu caawinayayna ciidanka ugunbu kole ahaa maalintaa ciidankii ciidankayga lagu caawinayay ciidankii galbeed ka soo galay buu ahaa hargeysa markii halkaa lagaga soo galay ciidankii ka kiciyeye ka fujiyey ciidanka iyagu ahaa wallahi inaanaa nasanaana biyo kaban markii 200 oo nin la jaray ilii andeent aanu ka soo galay maxay ahaydeen halkaa galbeed sheedaha ahayd sheedaha meeshaan ka soo galay maalintaa la wada garayaa wixii markaa joogayda way garanayaan marka inaad dadku wuxuu ku maxay ahayday doonayaa oo lagu fayoobaanayaa oo waddanku inoogu wanaagsanaanayaa isbeddelka doorashada ayuu yidhahdeen inoogu wanaagsanaanayaa marka madaxweyne saa yeel baan adigana ku oranayaa intaasaan ku faraya doorashada inoo qabo doorashada inoo qabo waaw asbuulkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa